dadku markay zinaysanayaan way is carfiyaan dumarku way is bukhuurinaysaa dirac qurux badan bay xirnaysaa ninka way is qurxinaysaa ninkan dhalinyaradana way is qurxinayaa ninka zinada aaday way is qurxinayaa muxuu ilaahay barfuumkii iyo carafti iyo body spray-gii iyo wixii la isticmaalay muxuu ilaahay ugu bedelay inay sida musqulaha u soo uraan nebigu hameyn la dheelmiyey uu riyo arkay riyooyinka nebigu arkay waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yidhi ra'aytu leylata rajulaani atayaani waxaan arkay xalli laba nin baa ii timid anoo hurda waxaa la yidhahdaa ru'ya alambiyaa waxaa la yidhahdaa waa sidq waa ru'yada arag waxyaabaha ay ambiyadu iyagu hurda arkaan waa waxyi oy markaasuu nebigu wuxuu leeyahay way iqaadeen labadii nin markaasaan waxaan nimid meel god ah ood u malaysay foornada rootiga lagu dubo meelaha maaratay rootiga lagu dubo weliba hindida iyo baakistaanta iyo foornooyinka ay isticmaalaan iyo carabta iyo foornooyinka waaweyn oo dhagaxa oo afka ka xiran afka yarka ah leh oo lagu dhadhajiyo rootiga tanuurkaasoo kalaan u nimid nebigu wuxuu leeyahay sallallahu alayhi wasallam waxaa ku jira horta qaylaa ka yeeraysa markaan fiirinay waxaa ku jira rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira hoostaa dab lagaga shidayaa markay gubtaan oo gudaha bay ka gubanayaan fiiri ay gubtaan bay soo karayaan kor bay usoo kacayaan dabkiibay sida maaratay raashiga marka la karinayo uu karkaro bay u karayaan iyagoo kor usoo kacaya markay yimaadaan dabka afkiisi godkii afkii yaraabaa ciriiri ku noqonaya dabkiibaa noqonaya iyaguna way damayaan way noqonayaan markay salka tagaan buu dabka haddana soo kacayaa markaasay qaylinayaan way ooyayaan hoog iyo ba afka imaanayaan waxaan irwi nebigu sal allah alay wasalam waa maxay waxaan markaasaa la yidhi waa raggi iyo dumarkii zinaysan jiray azunaatu wazawaani imaamu xaafid ibnu xajar wuxuu leeyahay waxyaabaha yaabka le waxaa ka mid a markuu ka sheekeynayay wuxuu leeyahay ilaahay waxay qarsan jireen macsiyada ilaahay marka ilaahay baa fadeexeeyey markaasaa waxaa culimmadu waxay isweydiiyaan maxaa dadkan xikmada ay tahay looga gubaya hoosta meesha laga gubay waa cawradii ogow waa xubinkii taranka waa farjigii wey hoostaa dabka lagaga shidaya lagaga shidayaa meeshaas waxa loo gubayo waa meeshii macsiyada samaysa wey waa meeshii qofku uu macsiyada ku samayn jiray waa la gubaya waa la shiilaya waa la karkarinaya markaasuu qofka uu karayaa waxaad ogtihiin xubinkaas waa xubinka ugu xanuunka badan bini aadamka qofkaas haddii qofka ay xubinka taranka wax kaga dhacaan waa xubin xasaas aada marka qofka warna laga shiilayo barbecue camal loo gubayo loo salayo oo godkaasu la karkarayo waxaa xadiidkaas kasii fajac badan haddii imaam ibnu khuseyma iyo ibnu nasaa'i iyo keyrkood ay wariyan imaam nasaa'i fi lkubra buu ku wariyay xaakim uu saxiix yeelay xaakim imaamu dahabina uu ku waafaqay albanina wuu saxiyay waa xadiid dheer xadiid abi umaama nebigu wuxuu leeyay sal allah alay wasalam baynamaa ana naa'imun anoo hurda waqti waqtiyada ka mida ثم أتياني رجلان لمن بائين فأخذا بضبعي وحي إقبتين لمدى عذدون لمدى هل كان بي إقبتين هل كان مروق إيا ما يشعون حيث قربك قفك مركا لقاضة يا لقبت هل كان سو أسكرتي سواء مركا قفك قاضة يا عنو قيرك مركا قاضة يا هل كان سالقبتا كل كشع هل كان سيقبتين لمدى كل كلود وي إقاضة النبي صلى الله عليه وسلم فأتيا بي وحي إلي مادين جبلا وعرا buur aada oo adag buur weyn oo adag oon la kori karin faqaala sacad waxay dhaheen fuul buurtan kor bay dhaheen faqultu waxay nihi laa utiiqu ma awoodo ma kori karo qaala faqaala waxay dhaheen innaa sanusahiluhu laka waan kuu sahlaynaa anaa kuu fududaynan fasacadtu waan koray buurtii way qaadeen garbahay qabteen buurtii bay korsiiyeen xataa idaa kuntu marku wuxuu leeyay nabigu sal allahu alay wasalam xataa idaa kuntu fii sawaa'i ljabal markaan buurta dusheedii tegay meeshii sare oo dusha ahayd ayaan wuxuu nabigu sal sl idaa biaswaatin waxaan maqlay codad shadiidatin oo daran cod aada u daran dad ooyaya hoog iyo ba gubasho qaylo ayaan maqlay bu faqult waxaan ihi maa hadihi alaswaat waa maxay codadkan qaala waxay dhaheen haadaa cuwaa'u ahli naar waa qaylada iyo cabaadkii ahlu naarka weeye waa ohintii ahlu naarka nabigu sal allahu alayhi wasalam life buu u arkay dadkaa la ciqaabayo ma aha waa laga sheekeeyey saasaa la yidhi isagaa arkay nabigu sal allahu alayhi wasalam markaasuu wuxuu yidhi waa qayladii ahlu naarka bay dhaheen uma intuliqa bii waa lay waday fa idaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim waxaan u nimid dad boqonta laga xiray
boqonta waxa la yiraahdaa meesha seeda ah lugta meesha dambe oo seeda ah ayaa la yiraahdaa oo lugta awood ay ku taagantahay boqonta la yiraahdo seeda dambe ayaa laga xiray bir baa laga geliyay markaas waxa la sameeyay kor baa laga soo laalaadiyay sida maartan ariga marka la qalayo loo xidhiro kawaanka inta lugta bir laga suro yaa meel kor la suraa neefka u lalmada saasay u lalmadaan مشققه اشتاقهم قول اللضوض اما عمن كودنا ويدلعسين محو نبي تصيل اشتاقهم دما ديق با كدادن اي قو افكود لبدان نلو دال الدلاعي ديق با كداي فقلت وحين من هؤلاء وام حي دتك قال وحيدهن هؤلاء الذين يفطرون قبل تحله صومهم وددك انتي صومان ايغون ولي افركي لغارين افر جري ساسا لو عقابيا الى قيامه كدعه dadka intuu soomo ee cuntadii qarsanaya ama cuntadii cunaya ama degdegaya oo waqti afur koon la gaarin oo la afurin sameynaya ama uudaar beenbeena sameysanaya saas lagu ciqaabaya ila qiyaamada ka dhacdo thumma intuliqa bi wala wada fa idha ana bi qawmin ashaddu shay'in intifaqa waxaan unni mid dad dadka ugu bararsan ah aad u bararay waa dad bararay oo aad u waaweyn وأنتنه ريحا أدنى أوريا وأسوأه منظرا وأنا في رضا ذن أدنى حنتها وضد فال فال حن وبرري وعلوش إلا حق الجوت وأصا أوريا وكسان من هؤلاء واكوا فقال وحيد أن هؤلاء قتل الكفار وقال ذي لسود لي وقال ذي الجهاد كله بسود لي وي ساس كجرا ساس له عقابيا ثم انطلق بي ولا وضع حديثك أنت لقيست فإذا أنا بقوم أشد شيء انتفاخا وتتصد قالدي أو كلا أبررس وبرر هذا القياس كريم بور بقريان وكوين قف أنتو ليبيا علاش أنت اللي أكتر وأنتنه ريحة وأريا قفك محمد النبي صلى الله عليه وسلم كأن ريحهم المراحل وحب أم ليس أركو هذا مسقلو أم ليس أكتر من مريكرت في قالدي يدك كان شبه باك الحي قلت وحاني من هؤلاء واكو يدك كان قال وحيدهن هؤلاء الزانون والزواني ورجع يدمر كزيني سنجري وي ساس على وقع قابيا سبحان الله إخوان وحد في رسان هن دت كان أريا محله أري محله عيلي أو على شهر كأمر إسحاق أو أبررين سيد بختي يقع waxaa ogtiin dadku markay zinaysanayaan way is arfiyaan dumarku way is bukhurinaysa dirac qurux badan bay xanaysa ninka way isu qurxinaysa ninkan dhalinyaradan way is qurxinaya ninka zinada aaday way is qurxinaya muxuu ilaahay barfuumki iyo carafti iyo body spray-gi iyo wixii la isticmaalay muxuu ilaahay ugu bedelay inay sida musqulaha soo uraan subhanallah aljazaa'u min jinsi al'amal sidii aad u dhaqmay si baa laguna dhaqmaya markaas waxaa dadkii isqurxin jiray oo iska shaqeyn jiray oo ishagaajin jiray calooshooda hadda meeshay maray safiir calooshooda meeshay maray safiir nin ragga dhalinyarada ah waxaa dhici karta inuu jirkiisa ka shaqeeyo inuu jiim aado baadhigiisa ka shaqeeyo uu isqurxiyo habeenkaas uu labisto timaha jeel marsado iscarfiyo intaasoo waxa sameeyo intaa wuxuu socdaa inuu gabar naag islaamad ka soo zinayso soo maaha saasaa lagu ciqaabo sabaa calooshiisa ilaa xagga joogto oo uraya oo wasaas ah bay dadkii kale arkayaan